iyado ay sii kordhayaan shacabka Al-Shabaab ay ka soo barakiciyeen deegaanada iyo tuulooyinka ka tirsan Jubada dhexe qayb ka mid ah gobolka Jubada hoose ee gaaraya dowladka Kismaayo ayaa maanta qoysaskaas qayb ka mid ah waxa la gaarsiiyay deeq mucaawina oo isugu jirta teendhooyin iyo noocyada kala duwan ee maacuunta hay'adda King Salman iyo hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa shacabkaasi si wadajir ah u gaarsiiyay deeqdan waxaana sidoo kale halka mucaawinada lagu bixinay booqday gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka iyo wasiirka gargaarka Jubaland iyo mas'uuliyiin kale gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka maxamed macal abdulle wasiirka gargaarka Jubaland iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda King Salman ayaa ka warbixiyay mucaawinadan sida sheegtay runtii horumarin ayaa loo baahan yahay dadkaanu inay biyo helaan hooy helaan runtii hooygii wixii ugu horeeyay oo runtii ay ka fikireen King Salman waxay ahayd hooygii waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala cid kale intado oo ilaahan u dhaansanay laakiin dawladda Saudi Arabia waa dawladda kaliya oo runtii ummada Soomaaliyeed wax ka soo wanaag la jecel marka waxaan rajaynayaa ceelashii iyo wixii kale intado inay ka yimaadaan waana hubaa inay ka iimaanayaan marka aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan rajaynayaa dadka waxaan loo keenay inay si fiican uga faa'iidi doonaan si wanaagsan loogu qaybin doono aad iyo aad u mahadsantihiin tiimka runtii shaqadan qabanayo oo degmada Kismaayo ay ugu horeeyso iyo King Salman aad iyo aad u mahadsan yahay mas'uuda bis fi iqliim Kismaayo litawzi' المواد الإيوائية والغير غذائية للنازحين المتضررين إما من النزاع المسلح أو من الجفاف وسيستفيد من مشروع 120 ألف ونشكر معالي رئيس هيئة الكوارث وأخواننا في الإقليم لتسهيل إجراءاتنا وأمورنا والشريك المنفذ OIC اللي نسق لنا كل شيء ونفذ المشروع على أتم وجه دينعك لقدوميها يدى مارينتا مسيبوينكا محمود معالي عبدالله وزير كرقاركة جوبلان أحمد حسن عمر ayaa sidoo kale booqday dhismooyin dadka barakacayaasha u dhistay hay'adda UNHCR waxaana gudoomiye maxamuud macalin ugu baaqay hay'adaha kale inay ka fuliyaan mashaariicdan oo kale si loogu caawiyo dadka danyarta ah waxaan aad iyo aad runtii uga mahadcelinayaa hay'adaha runtii fuliyay projectigan waxaan u baahanahay in dadka Soomaaliyeed oo soo qaxayo dhibaatada haysato oo banaanka taagtaagan runtii guriga loo helo waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si khaasatan madaxweynaha Jubaland Axmed Islaam Axmed Oobe runtii oo dhulka si free ku dhiibay haddana dhul weyn annagana yiri dhulkan wax allaala wixii aad doontaan ka dhisi kartaan waxaan rabnaa inaan annagu kahay-ad ahaan sodmo ahaan haddii ilaahay yidhaahdo waan ku soo laalaba doonaa magaalada Kismaayo hay-adaha karentoodoo baarnadka mala ahna waxaan rajaynaynaa inay arrintaas nagala shaqeeyaan dabcan waxaan rabnaa in si khaasa aan ula hadlo dadka Soomaaliyeed oo runtii muxsiniinta ah inay ku soo daysadaan oo ay waxooda ku soo darsadaan Luglow area of Kismaayo where we have come to oversee the just concluded pilot project that's funded by UNHCR. It comprises of 138 houses. It's a durable solutions project. And what we saw here is amazing. We need this kind of houses. I would like to thank UNHCR, the UN Refugee Agency, for implementing this very important project. sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa booqday qaybo ka mid ah xerooyinka barakacayaasha oo dadka ay ku haystaan biyo la'aan baahsan gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka iyo wasiirka gargaarka Jubaland ayaa sheegay in boqolaal shacab ay wajahayaan xaalad adag loona baahan yahay gurmad ballaaran cabdi sattaar xaaj cali shabelle TV